horta anigu meesha waxaan joogay bil iyo wax yar laba bilood oo waxla intaana daraasad baan ku jiray waxyaalo badan baa ii soo baxay barakacyaasha waxaa iiga soo baxay caqabado badan oo hortaagan caqabado badan oo mushkilad ku ah caqabado badan oo in wixii loo qaban lahaa aan loogu qaban karayn maxaa ka mid ah dad hantiilayaala oo cidhiir ku haya dad guryo leh oo guryo haysta oo aqallo waaweyn oo daaraa leh oo laga yaabo qaarkood inay kuwan maanta wax ku leeyihiin waxaa ka mid ah toban guddi oo kala sokeeya toban guddi oo kala sokeeya oo dabeedna barakacayaashii iyo dadkii baahnaa ee runta ahaa waxa gaadhayaba ay wax yar noqdaan waxaa ka mid ah dad mas-uuliyiina ama gobollada degmooyinka xilkaas soo qabto gebigooda oo rabshad ka samaysan waxyaalaha aniga ii soo baxay labada bilood bay ka mid tahay waxyaalaha labada bilood ii soo baxay ayay ka mid tahay maxaa caddaynaya halkan magaaladan caynaba oo runtii magaalo aniga qiimo weyn ugu leh oo taariikho badan aan ku leeyahay oo ah meeshii u horreysaan go'aansaday in aan safar ku tago ilaahay inay ii dhabeeyey gaadhi baa joogay hay-addu leedahay gaadhigii inankii wakiilka kaaisu duwa ahaa waxaan idhi la kaalay gaadhiga markaan waadin uu cilado badan leeyahay waa looga shaqaynayay qaylaa isqabsatay gaadhigii baa la qaaday isagoo cusub oo laga soo shaqeeyey baan farta ka soo saarnay waka halkaa taagan kuwa noocaase mushkiladaa samaynaya waxaa samaynayay waxay kari waayeen gaadhiga halkaa u joogay ku shaqaynayeen shakal inay geliyeen bay kari waayeen waana mas-uuliyiin awood u leh waxay kari waayeen shidaalkiisa inay ku filnaadaan waxay kari waayeen saliiddiisa inay ku filnaadaan waa waxa ugu yaree tusaalen u soo qaadanayo waxyaalaha ugu yarba ka mid tahay waa mas-uuliyiin idinla jooga ama xilan hore soo hayay barakacayaasha waxaan hubaa halkaa ku jira caqabada ay geliyaan mooyaane weligeedaani waxba u qaban waxba u tarin ayaan ku kalsoonaa yeelkeeda waxaa kale oo jira oo caqabadaha barakacyaasha haysta ka mid a waxaa laidhaha buul hunguri dad dani khasabtay xoolahoodii ka baxeen waxaanaan u baahnayn ilaahay uun duruuftaa u keenay ayaa laba boqol oo buul oo kale laga dhinac samaysanayaad mooddo buul shimbireed oo maalinteeda waxbaa la keenayaa lagu soo guuraynayaa dabeedna waxuma gaadhi maayo dadkii baahnaa balaayo kale dhexda u gelaysa waxaan ballan ku qaadayaa oo idinku ballan qaadayaa kuwa hantiilayaasha ah iyo tobankaa guddee kala sokeeya iyo buulhunguriga intaba inaan idinka qabto laakiin wakhti bay u baahanaysaa oo dagaal badan bay u baahanaysaa oo waa laydinkula dagaalamaya waa laynagula dagaalamaya tv a la soo fadhiisanaya waa la caytami doonaa u adkaysta mudday qaadanaysaa